halkan waxaan imi shaqada socdaalka si aan u toosino anigoo ka wakiila xaruntii weynada xafiiska socdaalka gaar ahaan xadka si loo adkeeyo ammaanka xadka laga bilaabo maanta oo ay bishu tahay 12 bishii 8aad waxa aan jiri doonin qof sharci la'aan ku soo gala ama sharci la'aan kaga baxa wixii taliyaha socdaalka ee gobolkuna sidaas uu amar ku qabaa dawladda Jabuutina waa inay sidaa yeesho kale dadka waxaan u sii balbalaarinayaa wixii xagga Soomaaliland ka socda waa inay sharci wataan sharciga ay wataan muxuu yahay travel document waa inay wataan travel document wax la yiraahdo sharciga socdaalka wax la yiraahdo waa inuu qofku sitaa wixii aan wadanin waxay la tahay inaanu ku soo luguyn halkan inaanu annagana culaysna saarin isna inaanu mataqaanaa siifada xagaaga ee dhacaysa isku soo dibin labada dal waa heshiis ay galeen weey taas oo lagu ilaalinayo lagu adkaynayo nabadgelyada labada dal waxa lagu nool yahay waa nabadda nabaddu waa tiirka ugu muhiimsan ee qarankeenu ku dhaqan yahay ee aynu walaalaheena reer Jabuuti aynu ku wada noolahay ama ku wada xidhiidhayno xil bay naga saareen dhinaceena ilaalino dhinacooga ilaaliyan ina wada ilaalino nabadaasi runtii annagu heegan baan ugu jiraa annaga iyo ciidamada qaranka hay'adaha dawladda ee halkan jooga dhamaantood sidii nabadda loo adkeyn lahaa waa mid aanu ka wada shaqaynayno culays baan saaran runtii culays qeyr xad ah oo ziyaada aan saaran culayskaasi waa dadka socotada weey waxaad moodaa in marinkan sayla law yacado uu noqday marin laga tahriibo waxba qarsan mayno waxa dadka cid baa la ballanta oo keenta halkan cidaasi dooniyay xidhiidh la leedahay saacada la ballamo ayaa dooyihiina loo yeerayaa markasta waxa arkaysaa dad guutooyin oo socda hadda saldhiga sayla waxa noogu xidhan dad tobaneeya ah oo maati u badan dumar iyo caruur waxay ku leeyihiin halkan aanu marayno waxay ku leeyihiin lacag baa la naga qaaday $2,000 ayaa la naga qaaday booliska waxaan u sheegnay dadkii lacagta ka qaaday inay soo helaan dadkii waxay joogaan loo yacadiyo tuqoshi lacagta ka qaaday ee wakiilada